guddoonka golaha shacabka jamhuuriyada federaalka ah ee soomaaliya ayaa soo kormeeray xarunta ay ka dhaceyso caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyada federaalk ah ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed sida warkan uu ku faah-faahinayo wariyahayaga cabdulfataax daahir jayte gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari waxaa ku weheliyey kormeerka uu ku tegey goobta lagu qabanayo caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda ee la doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muuddey waxaana ay u kurgelayeen qaabka loogu diyaargaroobay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha inta ay ku sugnaayeen guddoonka golaha shacabka hoolka ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka waxa ay warbixinno ka dhegaysteen xubnaha guddiga qabanqaabada munaasabadda oo ah guddi ka kooban wasiiro xildhibaanno iyo xogayaha guddiya golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux sidoo kalena waxaa goobtaasi lagu diyaarinayay qaabka masrixiyadda loo soo bandhigayo sugaanta wadaniga ah iyo ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah isla goobtay aynay sidoo kale kulan kula qaateen saraakiisha ammaanka iyo guddiga qabanqaabada iyo diyaargarowgeenna waa mid heerkiisu sarreeyo maalmahan oo dhanna waxaan u shaqaynay si joogto ah ayuu u sheegay warbaahinta qaranka soomaaliyeed xogayaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux madaxweynaha dooran ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo waa madaxweynihii labaad ee lagu doorto laguna caleemo saaro dalka gudihiisa burburkii kadib waxaana caleemo saarka ka soo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka qaaradda afrika qaarkood haba ugu horeeyaanee madaxda gobolka